Waftigu hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ee soo saaray heshiiska saldhigga military lagu siinayo dawladda Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo noqday. Waftigani oo ka koobnaa wasiirro iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siiraanyo waxay faahfaahin ka bixiyeen qodobo kala duwan oo ay tilmaameen inay ku soo heshiiyeen dawladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland. Warartina waxaa halkaas ka hadlay xubnihi kala duwan ee ka tirsanaa waftigaasi. Uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sayliici oo baryahan ba safar shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa saaka aroortii hore halkan ka soo degay si nabadgelyo dalkii hooyo ugu soo noqday. Waftigu waxay Imaaraadka ugu maqnaayeen inay ka fuliyaan ama ay ka hawlgalaan mashaariic qarankan iyo ummadan muhiim u ah. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa isaguna halkaas ka hadlay waxaana yidhi waxay maanta guuli noo dhamaanteen in qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu la saxiixdo dawladda Imaaraadka Carabta inuu siiyo saldhig military kaasoo aynu ka faa'iideyno waa midda koowaad arrin siyaasi ah oo wax ka taraysa siyaasaddeennii ama hiigsigeennii mustaqbalka ee dowladnimo iyo midda labaad waa mid wax ka beddelaysa dhaqaalaheena xagga infrastructure iyo mid arrimaha bulsho qiimo badan nagu fadhiya runtii. Waxaan ku soo heshiinay waxa labadiina dalba faa'iido ah. Dhinaciisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobo uu tilmaamay inay ku heshiiyeen labada dhinac. Waxaanu yidhi waxaanu ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka berbera muddo 25 sanadooda innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo la xidhiidha kaabayaal oo ugu horeeyo jidka isku xidhaaya berbera iyo wajaale. Jidka berbera iyo wajaale isku xidhaaya muddo badan baa laga hadlayay, malaayimka muddo 15 sanadooda waa laga hadlayay, laakiin ma hirgelin. Laakiin heshiiska way ku jirtaa in ay dhisaan jidkaas. Waxaa ku jira inay madaar cusub oo madani ah oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan. Waxa kale oo ay naga caawin doonaan insha allah xagga amniga oo ayna siin doonaan tababar oo ay noo siin doonaan ciidamadeena booliiska iyo ciidamadeena baddaba. Waxaa kale oo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeega dadweynaha sida tamarta, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.